inta la xaqiijiyay lix qof ayaa ku geeriyootay oo yaraa saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Salaamo iyo Libaaxo oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dhaawacyadii dadkaasi waxaa loo qaaday isbitaalada magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo lagu dabiibayo. Goobta uu shilka ka dhacay waxaa gaaray mas-uuliyiinta gobolka ay wehelinayaan taliska booliska gobolka Nugaal ee Puntland, kuwaas oo u gurmeeyay dadka shilkaasi ku waxyeeloobay. Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta oo tagay halka uu shilka ka dhacay ayaa faahfaahiyay dhibaatada halkaasi ka dhacday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii halkan gaarigu kula rogmaday oo faamiliga ahaa, Ilaahay naxariisto. Waa geeri naxdin leh, waa geeri kadisa, waa geeri qof walbaba taabanaysa oo garanaya nolosha iyo geeridaba, iyadoo ay geeridu xaq tahay oo qof walba u dhimanayo. Haddana geeri naxdin badan bay ahayd, dad reera oo faamiliya oo caruur iyo dumar iyo wax walba ku jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan riixinkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed ba in Ilaahay ka siiyo. Waxaan uga baryayna cawil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo. Waxaan leenahay waa geeri jimca timi, khayr badan bay helayaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo muqfuro in Ilaahay siiyo. Baa Ilaahay uga baryaynaa haddii Ilaahay idmo cawil khayr qabana, Ilaahay waa uga baryaynaa. Dadkaasu waxay ahaayeen dhimashadu waa lix, dhaawacuna waa saddex. Inna lillahi wa ilayhi raji'un. Waa geeri naxdin leh oo hal famil badan ay u badan yihiin, laba ciyaal iyo afar iyo laba kale. Waa dad masaafira, waa maalin jimca ah. Warkaas wuxuu ka yimid sida lagu sheegayba boosaaso, wuxuuna socday Galafe. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay janafartiisa hakeeyo, inta dhaawacana Ilaahay hoob uga dhayo. Siduu taliyaha qaybtu sheegayba, darawalada waa inay taxadar muujiyaan. Markay hurdo qabato waa inuu meeshu taagan yahay seexdo, markaa ka bacdina uu markuu hurdadiisa bogto gaariga dhaqaajiyo. Degdeg uma fiicna. Darawalada waxaan faraynaa mas-uuliyad baa saaran, mid ummadeed, mid hanti uu mas-uul ka yahay, inuu ka taxadaro uu dilaano wixii ka darabiya cili baa jirmaysa. Laakiin waxaan la faray dadaal iyo mas-uuliyad. Gudoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga Dangaroyo, xogayaha dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa gurmadka ay soo fidiyeen, waana wax waajib ku ahaa. Waxaan leenahay waa intaas oo kasii badisaan haddii rabbi idmo. Taliyaha qaybta waxaad u jeedaan siday iskugu xiran yihiin gobol, qayb, taraafiko, mar kasta wixii dhaca. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta oo intii uu loo soo bedelay caasimadda, dhan amni iyo dhan kasta oo hormadeed dadaal badan ka muujinaya. Abshir Cabdi Abshir Eesi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.